kulanti wacna wanaagsan daawadaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabagalka hore codka socodka page-ka YouTube-ka caasimadda Janaa waxa idin soo jeedinaynaa ku ah warreen mahtarqoon waxa ku beegan tahay 22/2/2019 qodobada aad ku maqlaan tahay waxa ka mid ah degdeg xiriirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka oo meeshii ugu xumeyd gaaray iyo madaxtooyada filaa Soomaaliya oo diiday arrin laga dalba hadaa arrinta soo maxay sidoo kale barnaamijkeena dabagalka hore socodka ku maqlaan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo raadiyaha dhigay dhismaha iyo raadnada madbacada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadaas iyo qodobada kale waxa salaad ku maqlaan tahay inta soo socda barnaamijkeena dabagalka hore ka imaanka ku soo dhawaada sidoo faasan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo dhagax dhigay dhismaha iyo raadnada madbacada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa tan warbixin ku saabsan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta guud ee madbacada qaranka Soomaaliland munaasabadda oo ka dhacday barxadda weyn ee madbacada qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi bara saabka gobolka Maroodi Jeex gudoomiyaha baaka dhexe duqa caasimada Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo afayeeka madaxweynaha Soomaaliland ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee madbacada qaranka maxamuud raaga ibraahim waxa uu madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay dhaqaale uu sheegay inuu yahay kii ugu badnaa ee abide madbacadaasi qaranka la soo gaarsiiyo in madaxweynuhu halkaasi soo gaarsiiyey isla markaana kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee ay bixiso madbacada qaranku maanta mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa iyo xukuumadiisa iyo golaha wasiirada Soomaaliland oo ku soo daray wakaaladda madbacada qaranka inay tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliland. Maareeyihii iga horreeyey mudane Cabdullaahi Cali waa kii tilmaamay madbacadda waa inaan isla fahannaa oo ummadda reer Soomaaliland ay isla fahantaa. Ujeeddada aynu ka leenahay mashruuca ma ahan in lagu xarragoodo ama lagu faano maaha. Ujeeddada aynu mashruucan ka leenahay waxay tahay inaynu keenno mashiino tayo leh oo dabooli kara baahida qarankan ugu qabo daabacaadda. Waxaan aad kaloo mahadnaq gaara sii siinayaa maayarka magaalada Cabdiraxmaan oo runtii marka aan yara yaabo ii soo hormariya lacagtii soo ku yiraahda orde shaqaalaha mushaarkoodii waa tabcaane wixii aan kuu daabacay ii soo dir aad buu ugu gacan fududeeya mudane warwarkii warbahaarka lagu booray ummadda Soomaaliland oo la yiraahdo qarankii daruub uu kasii dhacayaa maantay uu daran tahay qaranka badbaado uu baahan yahay baahiyo hoogayey waxaasi waxay dilaan qarannimada iyo qalbiga muwaadiniinta Soomaaliland. Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dabeeyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex duqa caasimada Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo dhammaantood ka marakacay dadaalka weyn ee dhinaca horumarka ee ay gaadhay madbacada qaranku. Intii ka shaqaysay iyo intii fikirka keentay iyo intii go'aamisay ugu horreeya madaxweynaha qaranku ayaanu mahadnaqaya. Runtii madbacadu waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. Waxaan nahay baan filayaa kalabaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda dakhliga iyagu wuxuu ku xiran yahay jubbanada halkaa ka imanaya weliba laba qaybood baa naga u qaybsamaayo midi waa dhayli oo maalinta hadda ku dhaafa dakhligaasi una jubano haynin beerto lama soo qabanaysi ta kalama waa sanadle. Intii anigu aan shaqada dowladda ku jiray waxaanu kala qaatahaynu shaqadu inaanay kaloogeyn saddexdee sano ugu dambeeyey duruuf kastaba aan ku jirto wakaaladda madbacada qaranku dokumadahaasina inay ahaayeen qaar kwaalitigooda fiican yahay waqtigoodana la ilaaliyey marna ba aanaan ka walaacin in dokumadahaas khaldan ay u baxaan. Dhismaha quruxda badan ee kor laxakamka laga dhisayo iyo mashiinadaas waxay ku yimaadeen dadaalkiisa ayay ku yimaadeen, waayo haddaanu dadaal samaynin oo aanu higsigaas samaynin oo aanu madaxweyne kuxigeenka iyo madaxweynaha reer Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu u soo bandhigin waxay madbacada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soconaysay may suurtoodeen maray hirgasheen. Gudoomiyaha baanka ee Soomaaliland ayaa isra waxa uu ka waramay xiriirka dhinaca shaqo ee u dhexeeya madbacada iyo weliba baanka Soomaaliland. Hadda mashruuc aynu ka maanta joogno kulli dadkooda aniyo maareeyaha guddoon ka wada shaqeynaynay sidii loo hirgelin lahaa. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay
مدحوين كحيقك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وحاو سيوين وبقادي ماريها مطبعات قرنكا او كنت المامي شخص الددال وين وقالي سيدي اي اوهرو ماري لهايد مطبعات iyadoo ka hadlo isuma taysada socotaan ama imka wada sheegeen saxadaray ugu horeey sheegeen in la kala duwanaa duruufaha kala duwanaa farabaraay soo martay si duruufaha iyo baahida loo dhameystirana kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo shaqaalihiisu ay soo bandhigeen baahida dhabta ee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegyada tayo waxay madaxweynuhu ku ogolaaday in la maalgeliyo oo fikirka ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayada waxaan saab sheegay maamulaha guddoomiyaha bangiga dhexe iyadoo waqtigu adkaa oosan ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyadda qaarkee 2019 aynu ku jirin waxay noqotay in loo raadiyo baahida degdega jirta darteed in lacagtan lagu maalgelinay la raadiyo madbacadda qaranka ayaa horumar ballaaran ku sii tallaabsanaysa muddadii koobnayd ee uu majaraha u qabtay maareeyaha madbacadda qaranka maxamuud raaga ibraahim taasi oo saaka oo ah goobta ku sugnaana iiga muuqanaysay soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa in dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii madaxtinimada ee dalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkuna waxay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan qabasho doorasho qof iyo cod ah oo waqti dheer kadib ka dhacda soomaaliya hase yeeshee qaar ka mid ah mudanayaasha iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta ayaa arrintaasi aanan aaminsanayn marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan ammaan ee soomaaliya iminka meelaha qaar ka jira xildhibaan daahir amiin jesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ayaa waxa uu sheegay in isaga xilligan aanay u muuqan in doorasho qof iyo coda la qaban karo xildhibaan daahir amiin jesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya xubinni ka ah guddiga amniga golaha ayaa waraysi gaar ah waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amniga dalka xildhibaanka ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda isagoo sabab u warigay xaaladda ammaaneed dalka waxa uu sheegay in madaxdooda horteeda inta ay habeysanayaan al-shabaab ciddii ku fikirta doorasho qof iyo coda uu ummadda been u sheegay doorashada haddii kuwii hore la qaban jiray ay yihiin waa la qabanayaa odayaalaa soo xuli jiray argaa la gaaray argada odayaalaa soo xuli jiray hadday kuwaas yihiin goorba degmooyinka iyo gobollada oo xorta ah waa la geyn karaa laakiin ogaada maalinta la dhihi jiray muxuu ahaa johor lagu qabanaya ina johor aligu soo doortay hirshabeelle maalintii shan gooran maalintii aan xamar iyo johor aan ka dhex muxuu ahaa baabuurkii ku maray maanta qadar intidhehe ma mari kartid afgooy sidaad ku aadaa khatar maanta marka waa adag tahay been in loo sheega qaranka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed been in loo sheegaa sax ma doorasho hal qof iyo hal coda meesha laga qabanayo meel madaxtooyada irideeda laisku tooganayo meesha laga qabanayo xaggay ku taallaa haddii ka warna askarta ilaalinaysa jooyinka inta laska soo dhigo shacabka la laayo ka war shacabka ii soo baxaya waa kee hoteeladii lagu ammaanay lilaayay shacabka soo baxayaa waay oo doorasho soo aadaya oo fiilo galaaya oo saf dhedheer galaya xaggee waay oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waay ilaan madaxtooyadii iyo s y l inta ka dhexaysa ciidan laba ciidan oo cadow isku ay iskula noolaayeen runta ma ka hadalno dalkan doorasho hal qof iyo hal codka ma dhici karto doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaa kasoo bilaaw ee carta ilaa iyo muxuu ahaa xasan sheekh xilligiis labada kun iyo lix iyo tobankii la qabanayay haddii la qabanayo dadka ha loo sheego muxuu ahaa gobolladii iyo muxuu ahaa caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinayaa laakiin doorasho hal qof iyo hal coda aad dalkan ka dhici karto xildhibaanku ama siyaasigu ama madaxweynehu ama ra-iisul wasaaruhu ku fikira been loowa dhinaca kale waxa uu dhaliilay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo kol hor uu magacaabay guddoonka baarlamaanka soomaaliya xilligaana hindi sharciyeedka doorashadaasi hor yaalla golaha shacabka
هل كشيء يقولون عن رب إنه واضح كده أو حوي شرعي وجودي شقده كل هاي موضوع جود فروجرا قدومي برلمان كوسمية أي أوضة شرعي ما كنا سمينا هنا هبراع شرعي عندنا صحنين شرعي شرعي من هناي إن لا إن لسكتير صح معها أنا مو أركو حان وقت اللي جودي هنا يهين وحفي عن شرعي والله سمين لكن شرعي ستاندر عالمي إله كل عالم كل شرعي له إلهي هيل أيالا سمينا شرعي قال سمينا ما أحمد كوبيس جريسن 2020 ما 2020 وحي كل الله حال الله الله دياريو أنت بدن حلا بارد إستاتين ترجع ذاك قبة دورشة ضمبة إلا بدك نكون إلا بدن أيها كول عسن حالة وجه يطلقا يهانان كأين قدون تو دورشة ذا ما دام ولي أي سن ديار سنين شرعي دي دورشة ذا وقت يقدر دور سن أي آت ويرتهاي وها قد أول دقيسة ولينا محمد جنا قبي فر برامج كنا أنت بقول لك وركي من كان قدر بحبه ونقول إن حرك من بينها الصومالي محمد عبد الله محمد فرماج يا باشا عالم ك أرمها الصومالي يا مريا هيركي وجوه سي تنقي أنت وحلك قبته فرماجو بشي فبرايو إلا كون تطوير طبعا يدا دلك وقال يا سند كيو قدم به حكم كيسة يو على الدورشة قانو أي أرمها الدورشة لا بكون لاتن لا بكون كوي لاتن كسر صارت باش عالم كأيان لجو حسين مذهبينها سامالية وحاسة لجو شيء جاي إنه وده تشي ليشان رئيس الوزراء حسن على غير يقدي كدورشين كقرن يدا سدوا كله لأجي هاي إن وكيل باش عالم كلا كل مين قدون كلا بده أقل إبرمان كوحنا صباح الشك وين أو باش عالم كقبط قرشها الدورشة ودمع سنيها مذهبين فرماجو حق إنه هلا أي شيء جاي سين مذهبين فرماجو دور جرك warwareegay inuu la kulmo wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Iswani wakiilka midowga Europe midowga Africa iyo gaad oo kala hadli laha arimaha doorashooyinka iyo Jubaland waxaana socon qabsoomi waayay kulan uu muddo 3 jeer Ahmed Xabeene farmaajo ka dalbaday wakiilka qaramada midoobay James Iswani codsigi ugu dambeeyay kulanka laga dalbaday farmaajo ayaa ku beegnaa intii aysan waftiga beesha caalamka aadin magaalada Kismaayo iyadoo madaxweynaha uu shaqtay cudur daaro kala duwan si aanay kulamadaasi u dhicin xilligaas oo uu ku howlanaa kulamo uu la qaadanayo xilibanada baarlamaanka qaar kood isagoo ka dhaadhicinay inay ka hor yimaadaan sharciga doorashada ee baarlamaanka hor yaala kuna qanciyay sharcigii hore ee madaxtooyada Soomaarsiga golaha wasiirada qaar kamida xubnaha beesha caalamka ayaa laga soo xigtay inay fahmi waayeen qorshaha uu wato madaxweyne farmaajo isagoo aan u soo bandhigin isla markaana aan wada shaqeyn la lahayn maamul goboleedyada gudoonka labada aqal ee baarlamaanka ay ka tashadeen waata dawal digital gudahan aan sunuug barnaamijkii dabagalka wararka ee socodka page youtube ka asmada jana fadlan hadii aad page ku cuntay subscribe na saaray warbixinaan dambaa soo socodna ma sanidin